wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo shir jiray ku qabtay xafiiskiisa Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani ayaa digniin adag u diray maamulka Puntland isagoo sheegay in Puntland ay ka wado deegaamin qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliland tuulada Buura Wadal oo ka tirsan gobolka Sool isagoo wasiirku ku tilmaamay inay maamulka Puntland ay ka wadaan halkaasi Saansaan Colaadeed isagoo sheegay inay tahay faragelin qaawan waxaana wasiirku uu sheegay inay maamulka Puntland ay halkaasi ku soo daabulayaan ciidamo iyo dad rayid ah oo sidoo kale waxa wasiirku uu sheegay in beesha caalamka ay baaq u dirayaan in dhibaatada halkaasi ka timaada ay mas-uul ka noqon doonto maamulka Puntland wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani oo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawaddu ku dheehan tahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Soomaaliland iyadoo Puntland bilowday deegaamayn ay ka sameynayso tuulada Buura Wadal oo ka tirsan gobolka Sool kana mid ah ciidda dhuleedka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland waxa ay xaq u leedahay difaacida ciideeda iyo xuduudaheeda daruuf kasta oo jirta faraha kama laabanayso ilaalinta madax banaanideeda iyo jiritaanka dhuleed sidaa darteed waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Soomaaliland si degdeg ah ugala baxo ciidamada iyo dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buura Wadal isla markaana ay dib u leeqaan hankooda ku saabsan mulkiga bogcad ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku caan baxday nabad ku wada noolaashaha dalalka gobolka waxay u cadeynaysaa ururada caalamiga ah ee sida qaramada midowday midowga Afrika jaamacadda Carab iyo urur goboleedka igeed gardarrada qaawan ee Puntland Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halkaa ka yimaada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay deegaanada gobolka Sool iyo Xaysimo laga dareemay Saansaan Colaadeed iyagoo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ay isku hor fadhiyaan deegaanadaasi markii ugu horeysay maamulada Soomaaliland iyo Puntland ay ku murmaan xuduudka u dhexeeya Sool iyo Xaysimo Faisal Yuusuf Kacaan Kalsan TV Hargeysa